kale iyaduna doorashooyinka ayaa inagu soo fool leh. Maanta doorashooyinku waxaad moodaa inuu xisbi ka maqan yahay, mana suuro gelayso inuu xisbi ka maqnaado. In arrintaa la xaliya loo baahan yahay, waayo 40% weyaan tii doorashadii u dambeysay ayuu xisbigaasi hela. Marka awoodda intaa leg hadday naga maqan tahay waa burbur. Marka waa in loo tanaasulaa qolo walba oo meesha fadhida. Udub beriga meesha fadhida kulmiye wax badan bay u tanaasushay. Way maanta kulmiye ku yimi kursiga, kulmiyena waa inuu tanaasulaa maanta. Oo haddii la yahda kabaha afka ku qaado ku qaadaa, laakiin uu yidhaahdo doorashada waan jeedsinaya keligee baa qabanaya, ma suuro gelayso. Dalku burbur siyaasadeed baynu gelaynaa. Taa waddan sale doorashooyinka xal kasta oo ku qancayo xisbiga wadani waa in loo sameeya. Haddii uu yidhaahdo isuga 10 sannado waynu sugayna. Haddii maxaa yidhaahda waynu la suga, wax kale marka iska daayaan way la sugaa. Reer Soomaaliland ayaa kusoo jeedinaya. Intaasaa kaga baxay waxaa kaloo soo gelaya golayaasha deegaanada. Intii aanu kormeerka samaynaynay, golayaasha deegaanada waa geedigii labaad oo qoladii labaad lasoo doorto. Calqalado badan baa haysta inay iyaga iyo guryuhu xisaabtamaan baaha, oo gurigan cashuurta bixinaya iyagu inay sameeyaan xisaabtamaan oo horumarku halkaa ka dhasho. Check and balance carqalado badan baa haysta. Imika tusaale ahaan haddaan soo hadal qaado qolada Gabiilay oo kale, waxay togwa jaalama oo maamulo waana laga soo doorto dhiibaa maamusho waa xukuumadda. Marka shuqulba kuma waxay ku soo ururay golayaashii deegaanka Gabiilay oo qolada tusaale ahaan maamulada dhibaatooyinka haystay ka mid tahay golayaasha deegaanka. Markii aanu wareysanay oon qolo walba la fadhiisanay, carqalado badan baa na haystay bay yidhaahdeen oo horumarka naga haysta. Waxay meelihiina laga soo doortay maba matelaba, xukuumaddiiba weli gacanta ku haysa. Marka dadkii nala socona laba wax xisaabtami karaan. Marka halkaa waxay tahay wax loo jeed check and balance. Aadna waxay uga cabanayeenna in ilaahda xasaanadiina waa lalaga qaado oo maba hadli karayna waa lala xidhayaaba. Marka intaasi kusoo gaabeeyey, intaasi xasaanadii waa laysu soo galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaa dib usoo geeyey. Kivay no irman, ana lagamalaya.